bismillaahir rahmaanir rahiim duur wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada qodobada wararkan idin hayna maanta kuwada ugu waaweyn madaxweynayaasha galmudug iyo jubbaland oo isaga baxay shirka madaxda dawladda iyo kuwa maamul goboleedyada ee garoobe heysa dagaal oo laga soo warinayo inay ka taagan tahay magaalada kismaayo oo ay xarunta gobolka jubbada hoose ku dhawaad 10 qof oo ku dhaawacantay qarax maanta ka dhacay xarun maxkamadeed oo ku taala gobolka bari Ra'iisul Wasaare ku xigeenka dalkana maanta kumanaan arday ayuu u furay imtixaanka dugsiga sare ee dawladda qaadayso. Diyaar garowga xuska maalinta dhalinyarada ee SYL oo Muqdisho laga dareemayo. Dugsiga sare ee Global iyo Nageele oo maanta isku arkay tartanka iskuulada sare ee bisha barakeysan ee keenin qabato. Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland oo maanta la soo taagay maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa. Mareykanka oo markab dagaal u diraya gobolka Bariga Dhexe. Iyo 10 Falastiiniyiin ah oo ku dhaawacmay rabshada ka dhacay Mareykanka Qasa. Mar kale ku celi. Warbali waran, maxaan kaaga waramaa? Xaaladda dalka de, ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa been raad ma leh, kulmiye ka dhageyso. Wayna ka hadaba. Intaas waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynay imikana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo dhameystiran wada jir waxa idin kugu waramaya duhurkan Burhaan Diini Faarax iyo anigu Xaawlul Ubayd warka waxa soo saaray Cabdi Qani Cabdullaahi taariikhduna waa 12ka bisha shanaad sanad 2019ka dhinaca kalena waa 6da Ramadaan sanad 1440 Hijriya Soonqaad wanaagsan dhageystayaal duhur wanaagsan ku soo dhawaada warkii oo fidsan madaxweynayaasha maamulada galmudug iyo jubbaland axmed ducaale geel laxaaf iyo axmed maxamed islaam axmed madobe ayaa isaga baxay shirka madaxda dawladda soomaaliya iyo ka maamul goboleedyada uga socday magaalada garoowe ee xarunta maamulka puntland dhinaca kalena waxaa lagu soo waramayaa in xiisad dagaal maanta ay ka taagan tahay magaalada kismaayo oo xarun u ah maamulka jubbaland wararkii ugu dambeeyay waxaa isha ku hayay inoo faahfaahinaya wariyaheena cabdi qani cabdullaahi ibraahim Shirkii muddada toddobaadka ah ee magaalada Garoowe u joogeen ugu na socday madaxda dawladda federaalka ah iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa khilaaf badan oo hareeray kadib waxa isaga baxay madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Galmudug ka bixitaan oo uguma aysan dhaafin shirka ee durba maanta ay diyaarado ka raaceen magaalada Garoowe ee shirka uu ka socday waxaan Axmed Madobe madaxweynaha Jubbaland uu gaaray magaalada Kismaayo halka madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xaafna uu Nairobi u safray madaxweynaha Xaaf ayaa intuu san Garoowe ka dhoofin warbaahinta si hadal kooban waxaana uu ku sheegay in shirki uu ku soo dhamaaday isafgaranwa isagoona ku tilmaamay mid ku soo dhamaaday si aanan u wanaagsanayn dadka iyo sidoo kale dalka Soomaaliyeed ka baxayna magaalada Garoowe waxa soo gaban gaboobay shirki dowlad goboleedyada iyo dawladda federaalka kaas oo runtii ku dhamaaday si aan u fiicnayn dalka iyo dadka midna laguna farxin laakiin waa Soomaali baa la yahay waa la soo tagi doonaa midha waa la heshiin doonaa mar ay taabo laakiin hadda nasiib darro dowladda federaalka haba yaraatee wax jixin jixa ama garowsha ah oo wax alaalay wixii dhibaato jiray oo ka mid ahayd sharcigii oo doorashooyinka ka mid yahay arrinta galmudug oo aad ogtihiin xaalkeeda oo ay aad iyo aad maaragtay gardarro iyo colaad badan ku hayaan arrintii khayraadka midii golihii iskaashiga oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada aad iyo aad ayaan ugu xunnaa intaas oo dhan dowladda federaalka ay wacyi diiday inay ka garowdo weliba midka labada sharci oo batroolka iyo ama khayraadka iyo doorashooyinka labadoo baarlamaanka yaalin ka baarlamaanka ha yaaleen midkan doorashooyinka Axmed Maxamed Islaam Madobe madaxweynaha Jubbaland ayaa isaguna gaaray magaalada Kismaayo oo xarunta maamulkiisa ah wali Axmed Madobe ma uusan la hadlin warbaahinta intii uu ku sugnaa Garoowe ee hadda oo uu Kismaayo gaaray waxaasa uu shirka kala mid yahay madaxweynaha Galmudug oo khilaaf iyo isfaham darro waxyaabihii laga hadlayay uga baxay sida ay ino sheegeen saraakiil ka tirsan Jubbaland Axmed Madobe ayaa eed ugu badan ee dawladda uu jeedinayo ay tahay inay isku dayayso faragelin ku aadan doorashada madaxweyne ee maamulkiisa loo qabanayo bisha Agoosto ee sanadkan xaaladda magaalada Kismaayo ee madaxweynaha Jubbaland tagay ayaa maanta iyaduna ay tahay mid kacsan oo dagaal laga cabsi qabo dagaalka laga cabsi qabo ayaa ah mid ay xiisadiisa u dhaxeyso Axmed Madobe iyo sidoo kale musharrixiinta qaar oo
Cabdinaasir Seraar ugu horeeyo kaas oo ilaaladiisa iyo askarta Jubaland maalmo ka hor isku rasaasayeen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo wariyasha madax bannaan ayaa sidoo kale maanta dib looga celiyay garoonka diyaaradaha ee Kismaayo isagoona sidoo kale madaxweynaha Jubaland haatan oo kulan gaar ah la leeyahay saraakiisha amniga ee maamulkiisa garowe waxa laga dhow sugayaa hadii ay ku kala tagayaan iyo sidoo kale hadii ay warka soo saarayaan madaxda ku hartay shirka socday iyadoona sidoo kale haatan lagu soo warramayo in gudoomiyaha gobolka Banaadir isaguna safar u soo jeestay wama suntahay Cabdiqani ku dhawaad 10 qof ayaa ku dhaawacantay qarax maanta ka dhacay xarun maxkamadeed oo ku taala gobolka Bari sida warkan ku faafaynayo wariyaha Umar Maxamed Soomane inta la xaqiijinayo 8 qof ayaa lagu soo warramaya in ay ku dhaawacmeen qarax xoog leh oo maanta barqadii ka dhacay afaafka hore ee maxkamada darajada koobaad ee gobolka Bari oo ku taala magaalada Boosaaso qaraxa ayaa la sheegay in lala eegta gaari uu leeyahay gudoomiyaha maxkamada darajada koobaad ee gobolka Bari Abuukar Cabdinuur waxana dadka ku dhaawacmay la sheegay inay ka mid ahaayeen garsoore ka tirsan maxkamada taliyaha ilaalada maxkamada ciidamo iyo haween ku ganacsanayay afaafka hore ee maxkamada oo maanta qaraxa uu ka dhacay gudoomiyaha maxkamada Abuukar Cabdinuur ayaa imika ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland halkaas oo howlo shaqo uu joogo dadka ku dhaawacmay qaraxa waxaa la dhigay isbitaalka guud ee magaalada Boosaaso halkaas oo xilligan lagu daweynayo waxaana wararku ay sheegayaan in laba ka mid ah dadka dhaawacyadu ay soo gaareen xaaladoodu ay tahay mid aad halis u ah ma jirto koox sheegatay mas'uuliyadda weerarkaasi sidoo kale ma jiro ilaa iyo xilligan wax waraaha ka soo baxay dhanka mas'uuliyiinta laamaha amniga maamulka Puntland oo ku saabsan qaraxa maanta ka dhacay magaalada Boosaaso qaraxa la eegtay maxkamadda darajada koobaad ee gobolka Bari ayaa ku soo beegmaya iyadoo toddobaadkii la soo dhaafay maxkamadda ciidamada Puntland ay xukun dil iyo xabsiyo ku xukuntay rag lagu eedeenayo in ay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab oo dagaal kula jira maamulka Puntland magaalada Muqdisho hadaan u soo laabanana maanta kumanaan arday ayaa u fariistay imtixaanka dugsiga sare ee shahaadiga ah ee qaadisa dawladda Soomaaliya waxaana furay ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed wariyaheena Yunis Duran Cali ayaa warkan ino faahfaahinaya ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed qadar ayaa maanta si rasmi ah u daafuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka 2018-2019 kaasi oo ka bilowday magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn ee maamulka goboleedada marka laga reebo maamulka Puntland oo isagu si gaar ah imtixaanka soo qaadanaya tirada ardayda u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ayaa gaaraya maanta 3,500 oo arday sida uu sheegay warbaahinta wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaabir ardayda sanadkan u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ayaa waxa kamid markii ugu horeysay burburkii dowladnimada kadib ardayda qaba baahiyaha gaarka ah Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo ka hadlay daafurka imtixaanka shahaadiga ayaa waxa uu dhiirigeliyay ardayda u fadhiisan isaga guud ahaan imtixaanka shahaadiga isagoona lagu wabariyay in imtixaanku Alla u fududeeyo Ra'iisul Ku-xigeenka Xukuumadda Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa daafurka imtixaanka shahaadiga waxa ku weelinayay wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya iyo mas'uuliyiinka socotay maamulka gobolka Banaadir amaanka goobaha imtixaanka lagu qabanayo maanta ee magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee gobolada dalka ayaa si weyn loo adkeeyay iyadoo loo xilsaaray amaanka goobaha askar ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya imtixaankan ayaa lagu wadaa inuu socdo muddo 5 maalin maalinta Arbacada ay soo socoto taariikhdan ku beegan tahay 15ka bishan ayaa lagu wadaa in waa maasanta Yunis diyaar garowga xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL oo ku beegan 15ka May ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho sida warkan ku faafaynayo wariyaheena Maxamed Cabdul Qadir Jiro iyada oo loo diyaar garoobayo xuska 7 sano guuradii kasoo wareegtay maalinta weyn ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku beegan 15ka bishan May ayaa haddana waxa maanta oo la isxilqaam ka qayb qaatay in ka badan 100 dhalinyaro ah Allahan oo horadaha ugu rogay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa maanta lagu nadiifinayay taalada SYL halkaas oo kamid ah meelaha la tago marka ay socoto xuska maalinta dhalinyarada SYL Allah isxilqaan oo ay maanta sameeyeen dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed waxa kormeer ugu tagay oo hoosha kala qayb qaatay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya sida wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Khadiije Maxamed Diiriye taliyaha ciidanka asluubta General Bashir Maxamed Jaamac iyo Xiliban Cabdifitaax Qaasim oo kamid ah xubnaha dhalinyarada ah ee ku jira golaha shacabka qaar ka tirsan dhalinyarada maanta sameeyay isxilqaanka ayaa la hadlay Ani waa magacaygu
محمد صلاح إبراهيم أنا قدومي أورك دنيا رضا مصلحة قرن وعفر حدوين إنه فيم كان مصلحة قرن قربي التاجن يا دمان وزارة يا جاسمي وزير كي دمان إلى منطقة قب قاعدة نسوي ودجرة برامج كي سوس عن جري مدوي سحلقان مرسى أنا قل إنه قد وين منطقة مدوي كي هرم حياة لو حين كوي نينا تدوات كي وأساس كي حرية دنيا ري كاني إس واي إل وعفر حدوين إنه دمان وردي برشل ريتك لوزارة يا وذا الصعدة يعني هالكي مادان كان قب قاعدة سحلقان مجيء وعبد سمد محمد حسن وهرين وحن هالكان كسلامة وزير كسبورتس كعيارها وزير خديجة تليها أيضا كأسلوب الصومالية تلي بشير حلوان عبد الفتاح دمان أيضا كدلني رضا يو ورد بالشدة الصومالية هالك مشان وحوجو جنامات إن أكخب قاد إنه سحلقان أكون سينو تعالى دلني رضا الصومالية إسوائل بسم الله الرحمن الرحيم مجيء وخضر عبد الله كسر النادي آخر سكيب قرالك بنادر يجودهم بهذا آخر سكيب قرالك maanta waxaan rabaa horta markii ugu horeysay inaan u hambalyeeyo dhamaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay ku beegan tahay toddobaadkii dhalinyarada khaasatan 15kii May oo iyadu fooday nagu sahaysa maanta waxaan u imanay barnaamijka Sixilqaan waxa jiraa Soomaalidu masjidna dhagax dhago madalna markhaati dhigo maanta dhalinyarada waxa u tahay fursad taaris waxa u tahay ay ku dhisan karaan dalkooga waxaan u mahadcelinayaa runtii wasaaradda dhalinyarada oo fursad u siisay dhalinyarada inay ka qayb qaataan dhismaha dalkooga saree guud bashiir maxamed jaamac taliyaha ciidanka asluubta soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in ciidankiisu ay u taagan yihiin sidii loo qurxin lahaa taalada Israa'il si xariga looga jaro maalinta 15ka May oo ah maalin dalka oo dhan looga dabaaldego xuska maalinta dhalinyarada soomaaliyeed baaxadda hawsha ka socota meeshan taaso ay aad iyo aad ugu mahadsan yihiin farsamayaqaanada iyo injineerada ciidanka asluubta soomaaliyeed oo shaqadan si xor ku wada sidoo kale wuxuu ahaa madaxdi qaranka ee noo xisaartay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha oo ayagu guud ahaan dusha ka hagaya mashruuca isxilqaan una igmaday ciidanka asluubta soomaaliyeed inuu shaqadan fuliyo marka ku soo dhawaada goobtiini xarunta SWL anaga Ilaahay idinkiisa saad u jeedaan macalla wasiira waxa ciidan iyo farsamo yaqaan iyo shaqaale ku jira waad u jeedaa waxa laga shaqeeyay hadda habeen iyo maalin shalay oo jimcaheed hadda iimaan lahayd ilaa xalay 6 saac saasay shaqadu waxa u socotay ugu dambeyn Khadiija Maxamed Diiriye wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya ayaa sheegtay in dib u dayactirka taalada ay ka mid tahay u diyaar garowga 15ka May maanta waa 11ka May waxaan taaganahay sida loo wada jeedo taalada SYL oo ku astaysan taariikhda dhalinyarada Soomaaliyeed 13kii ku tilmaaman waxa jooga xildhibaanada aldoorkii dhalinyarada xildhibaan Cabdi Fattah xildhibaan Seyse ay jooga xildhibaanada golaha shacabka ururada madaxa bannaan ee dhalinyarada oo ugu horeeyo ururka dhalinyarada qaranka iyo ururada kale ee ka jira dalka gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho iyo daladaha dhammaanteen waxaan u taaganahay sidii aan uga qayb qaadan lahayn haddii Allaah awoodda la ogolaado diyaar garowga xuska 15ka May tani waxay qayb ka tahay marka dib u dayactirka taalada inaan ka wada qayb qaadano oo maanta dhalinyarada iyo wasaaradaba aan gacmaheena ku dhameystirno hadii Allaah uu dalo ogolaado codkaas aad noqleysaan waa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya oo ka hadlaysay diyaar garowga maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir maalin kasta ka baxa radio kulmiyana maanta waxaa ku baratamay dugsiyada sare ee Global iyo Nageyle waxaana guusha raacday dugsiga Nageyle ardaydii ka socotay Farxad Maxamed Xuseen oo aalaba tartamada nooga soo warramay ayaa warka nooga diyaariyay wareega koobaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir isla markaana sanad walba ay qabatay idaacada kulmiye ayaa waxa maanta isku arkay iskuulada kala ah Global iyo Nageyle oo ka mid ah iskuulada ku yaala gobolka Banaadir tartanka waxaa taabagelinaya sanadkii labaad jaamacadda Salaam
oo ka mid ah jaamacadaha ku yeela gobolka Banaadir isla markaana soo diyaaray su'aalaha tartanka. Tartanka oo ahaa mid aad u xiiso badan isla markaana uu soo gudbay wareega labaad ee tartanka dugsiga Nageyle. Maxamed Cali Maxamed oo ka mid ah gudiga tartanka ayaa ku dhawaaqay natiijada tartanka. Xarunta dhexe ee radio kulmiye ee Muqdisho maanta waxa tartan xiiso badan ee uu ku dhaxmaray dugsiga kala Global iyo Nageyle. Min sidee su'aal ayaa labada dhinac la weydiiyay. Barnaamijku wuxuu ku soo idlaaday garba siman oo min lix dhibcood ayay labada dhinac la yimaadeen. Sida darteed waxaa loo baahday in su'aalo dheeraad la keeno si loo kala saaro labada dugsi. Ugu dambeyn waxaa guuleystay oo sagaal dhibcood la yimid dugsiga Nageyle oo su'aal toos aan weydiinay ka jawaabay mid ka faa'iideysan sidoo kale ka jawaab celshay. Dhanka dugsiga Global iyaguna waxa ay keensadeen lix dhibcood sida waxa wareeg xiga ugu gudbay dugsiga Nageyle. Waxaa biri lagu wadaa in xarunta idaacadda kulmi ay ku tartamaan iskuulada kala Al Muharram iyo Daarul Qudus. Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa maanta la soo taagay maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa ee Soomaaliland. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan ka wareysanay. Waa mahadsantahay Cabdilaahi. Xildhibaan Maxamed Axmed Dakool oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta la keenay maxkamadda gobolka Maroodijeex. Xildhibaanka waxaa keenay isagoo labada lugood labada gamcood ka silsiladeysan ciidamada booliiska Soomaaliland kuwaasi oo habeen hore ka qabtay magaalada Hargeysa. Xildhibaanka waxaa lagu eedeynayaa inuu ka hor yimiday falal la xidhiidha arrimaha qaranimada Soomaaliland isla markaana uu iska dur ka dhacsameeyey sida uu sheegay xilli xigeenka booliiska Soomaaliland kooxla iyo sidoo kale afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliland Faysal Ciis Maxamed. Qarsooraha dacwadda ama gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex waxa uu ciidamada booliiska ku amray in aan dacwadda laga garnaqi karin isla markaana aan la ogolayn ilaa iyo xasaanada xildhibaankaasi ka qaadaan mudanayaasha golaha wakiilada ee Soomaaliland uu ka tirsan yahay mooyaane aanu dastuur u ogolaanayn ama sharci u ogolaanayn in xildhibaankaasi dacwada ka furaan maxkamadaha Soomaaliland. Marka xildhibaankaasi booliisku markii ay maxkamaddu go'aankaasi soo saartay Cabdiqarow dib ayaa loo celiyay waxaana lagu celiyay xabsiga dhexe magaalada Hargeysa uu ku xidhan yahay. Waan gartay wax waraha oo kasoo baxay madaxda golaha wakiilada ee Soomaaliland miyaa jiray ilaa hadda? Cabdiqarow mudanahaasi oo ka tirsan golaha wakiilada ee Soomaaliland tan iyo 2015 ka tirsanaa golahaasi oo 94 sano noqonaysa ilaa iyo hadda wax war kama soo saarin baarlamaanka Soomaaliland golaha guurtida iyo wakiiladu, balse xildhibaankaasi waxa uu xildhibaan ka soo jeeda gobolka Sool isla markaana warbaahinta ka sheegay maalintii salaasadii hore in xuska 18 uu ku kooban yahay beesha SNM oo aanu ku koobnayn dhammaan deegaanada Soomaaliland isla markaana cid kaliya ay weynayso. Marka arrimaha loo haysto xildhibaanka waxaa ka mid ah arrintaasi uu warbaahinta ka sheegay. Wariyaha Ilyaas Cabdi Cali ayuu kaasi ahaa. Waana maasiin hadhigaystayaal, waxaan wiilina kala socotaan radio kulmiye magaalada Muqdisho. Ciidamada Yuhuudda ayaa toogasho ku dilay ruux Falastiini ah halka 10 kalena ay dhaawacmeen kadib dibadda waxay rabshado wato ka dhacay marinka Qasa. Wasaaradda caafimaadka Qasa ayaa sheegtay in ruuxa dhintay lagu magacaabi jiray Cabdullaahi Cabdi Al Aal oo 24 sano jir ahaa. Isku dhacyadan ayaa imaanaya xilli Israa'iil iyo Falastiin Isniintii aynu soo dhaafnay ay gaareen heshiis xabad joojin ah. Guud ahaan dadka ku dhaawacmay dibad waxyeelo shalay ka dhacay Qasa ayaa wasaaradda caafimaadka waxa ay ku sheegtay in ay gaarayaan ilaa iyo 30 ruux oo Falastiiniyiin ah. Tan iyo markii ay bilowdeen muujadaha dibad baxida bishii Maaj ee sanadkii hore waxa ay ciidamada Yuhuudda dileen 275 dibad baxyaal Falastiiniyiin ah halka 17,000 oo ruuxna ay dhaawacmeen. Ugu dambeyntiina, waaxda difaaca Mareykanka ayaa sheegtay in gobolka Bariga Dhexe ay u direyso markab nooca dagaalka iyo qalabka difaaca gantaalaha. Pentagonka Mareykanka ayaa sheegay markabkan dagaal la geyn doono saldhigga Mareykanka ku leeyahay dalka Qatar. Waaxda difaaca Mareykanku waxay ku doodaysaa inay ka hortagayso Qatar la sheegay inay kaga soo wajahantahay dhanka Iran. Tehran ayaa iyana dhankeeda ku tilmaantay ujeedka Mareykanka inuu yahay dagaal dhanka maskaxda ah. La taliyaha amniga qaranka ee Mareykanka John Bolton ayaa sheegay in ujeedka ciidamada Mareykanka aysan ahayn weerar ay ku qaadan waddanka Iran. Sanadkii la soo dhaafay Mareykanka ayaa ka baxay heshiiskii xakamaynta hubka nukleerka kaasoo quwadaha dunida ay sanadkii 2015 la galeen dalka Iran. Guud ahaan war wixii dalka dibadda naga soo gaaray oo doorkan raadiyo kulmiye Muqdishaad kala socoteen qiyaari waa naga intaa cidii warkeena uu dhaafay raadiyo kulmiye.com. Cidii warkeena uu dhaafay raadiyo kulmiye.com. Cidii warkeena uu dhaafay raadiyo kulmiye.com.